الرحمن الرحيم وحن ربا إن وربحين قابن كسيو حالة قودة دلك أمنيقا دورشوينكا قودهان دلك كسعودة تليا عيدنك بوليسك الصوماليات ووكيلكا قودة أمنيقا دورشوينكا وأهنا قدوميها قودة أمنيقا دورشوينكا دلك أيا سيدو ولا سعودة حالة دورشوينكا قودهان قيقا الصوماليات شلي أو تاريخ ده هاي تدعي توانكا بشا لوات لوضكن لبي لواتنكا وها غرونكا ادن عد انترناشنال ايربورت كدعدي دعدير او قسيسي غدومي كخينكا كوبات اي بارلمانكا جمهوريه فيدرالكا سوماليا مودان خليبان مودي او ربي انو ادو ديغانكا براوه او اي كسوتو وجيغي لوات اي دورشدا مامولكا اي كونفول غربيت oo si nabad ah ku socota si dardar leh ku socota ciidanka booliska Soomaaliyeed oo siinaya muhiimad deegaanka qadiimiga ah ee Baraawe waxa la geeyay ciidankii ugu tayada badnaa saraakiishii ugu aqoonta badneyd ee sugeysay amniga deegaanka Baraawe ma jirto sabab qof shakhsi ah muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado mid wax dooranaya mise mid la dooranaya intaba ay ugu cabsadaan deegaanka Baraawe ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta badan ee dawladda dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka eelboorka aad aad waxa ka dhacday in ciidan tira badan oo si tahub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidankiina la hakiyay markii dambana la ogaaday inuu wato gudoomiyaha ku xigeenka kuwaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muuday loona lagu wargeliyay in loo ogol yahay sida sharciiga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaareysa 5 ilaa 4 sababtoo ah Baraawe waa deegaan xasiloon waa deegaan amaankiisu sugan yahay ayna gacanta ku hayso dawladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo ugu horeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wakiilka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka hadaba muwaadin kasta oo la dooranaya ama wax dooranaya qof kasta ha ahaado ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay mas'uul ka yihiin amaankiisa sugidda amniga sugidda doorashooyinka waxana har iyo habeen u teedsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo dhidada u taagan in ummada Soomaaliyeed ay si xur xalaal isku doortaan oo ayaga danahoodana ka shaqeeystaan mana jirto sabab qof wax dooranaya qof la dooranayo oo uga baqi karo deegaanka Baraawe oo amaankiisa uu sugayo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba muwaadiniinta xilibanada iyo cid walba oo musharax ahna waan ku wargelinaynaa in deegaanka Baraawe amaankiisa sugan yahay ayna joogan ciidanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iskaashanaya oo sugaya amaanka doorashooyinka anaga hadaan nahay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan naga quseeya in doorashadaas amaankeeda la sugo oo shakhsi la dooranaya iyo mid wax dooranayaba aysan wax dhiba arag taasna waa u taagan yihiin waa kuwa har iyo habeen hoodku ugu jira in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si caadi ah isku doortaan oo aysan wax qalqal amni daraa qabin muwaadin kasta oo damac ka leh inuu aado doorashooyinkaasna waxaan ku wargelinaynaa ilaaladaada gaarka ah oo shakhsiyan waa lagu ogol yahay laakiin saanad boqolaal ciidan oo hub culus oo artillery iyo nooc walba leh wata inaan laga ogolaan doonin in deegaan xasiloon la geeyo wax walbana ay dhici karaan waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta aadaysa doorashada in ilaaladooda gaarka ah 3-4 ugu badnaa mas'uuliyiinta sare ilaa 5 qof ay wataan marka laga reebo mas'uuliyiinta sare ee dalka waxaan u ogolnahay xilibaan kasta oo aaday deegaan doorashadiisa inuu kaxaysan karo 5 askari sida amaanka ba uu yahay Baraawana ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin sare horena uu u booqday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gudiga amniga doorashooyinka taliska booliska Soomaaliyeed wuxuu balan qaadayaa in goob kasto ay doorasho ka dhacayso oo dalka ka mid ah ciidan booliska jooga loo tababaray sugidda amniga doorashooyinka kaliya qaas u ah marka muwaadiniinta Soomaaliyeed nooc walba yihiin waxaan ku wargelinaynaa in qofka ilaaladiisa gaarka ah 2-3-4 ilaa 5
uu wadan karo laakiin saanad military oo culus intaas la eeg la aadi karin gobolada dalka diyaaradaha naftirkooda ay qalqal galaan oo dhahan ma qaadi karno marka anaguna waxaan mas'uul ka nahay amniga diyaaradda amniga mas'uulka iyo amniga ciidanka baxaya naftirkoodii xafidaaday u baahan yihiin intay hawada ku jiraan marka taa anagoo ka duuleyna waxaan uga digaynaa in mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo cid walba oo damac leh doorasho u socota inay u diyaargarowdo in ilaaladeeda gaarka ay qaadato waana mahadsantihiin shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha